kulan ay soo qaban qaabisay dallada midnimo oo ah dallad ay ku midaysan yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku saabsan doorashada guddoonka aqalka sare. Kulanka ayaa wuxuu ku soo beegmaya iyadoo maalinta berita loo ballansan yahay in la qabto doorashada guddoonka aqalka sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dallada midnimo ayaa waxay soo saartay warmurtiyeed ay markaasi kaga hadlayso doorashada guddoonka aqalka sare, waxa uuna u dhignaa warmurtiyeedkaasi sida tan. dallada midnimo oo ah dallad ay ku midaysan yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland waxay bogaadinaysaa in uu mar kale isu soo taago xilka guddoomiyaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi. dalladu waxa ay margiisa furaysaa doorkii shariifka ahaa ee Senator Cabdi Xaashi ee aqalka ku soo hogaaminayay iyo kaalintii uu ku lahaa in Soomaaliya ka badbaado qalalaasi uu horseedo muddo kororsigii fashilmay ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday isku dayay. dalladu waxa ay guddoomiye Cabdi Xaashi uga mahadcelinaysaa isku wadka bulshada Soomaaliyeed u dhaxaynta iyo u dhibirsanaanta dadka iyo hogaamintiisa ku dhisan waaye aragnimada, dulqaadka, guurti iyo odaytinimo. Senator Cabdi Xaashi waa tusaalaha nool ee cadaaladda, waxaan la ilaawi karin sidii uu dhinaca wanaagsan isaga taagay markaasi diidooyinkii sharci iyo kuwii doorashooyinka ee farmaajo dalka markaasi istaadhay. waxaa sidoo kale warmurtiyeedka lagu yiri dalladu waxay u aragtaa in Cabdi Xaashi lala tartamo in ay ka dhigan tahay meel ka dhac iyo milgo sadaqayn siyaasadeed. haddaba markaanu aragnay, dhuuxnay oo qiimeynay khudbadaha saddexda murashax ee aqalka sare ku tartamaya ee kala ah guddoomiye Cabdi Xaashi, wasiirka warfaafinta Senator Cismaan Abuukar Dube, wasiirka dastuurka Senator Saalax Axmed Jaamac, waxaanu xaqiiqsanay in Senator Cabdi Xaashi ka mudan yahay murashaxiinta kale bay yiraahdeen. sidoo kale waxay warkooda ku yiraahdeen dalladu waxa ay ka xun tahay in talada iyo kuraasta matalaadda dadka ay wakiilka ka tahay ay soo quudareynayaan shakhsiyaad ku sifoobay guurguur iyo gebidhaclayn siyaasadeed iyo kuwa intii ay xilka hayeen si iskood ah qaranka uga dhistay ugana markaasi dhaqday. dalladu waxay bulshada Soomaaliyeed iyo senatarada aqalka sare u cadaynaysaa in labada wasiir ee sharaxani aanay jirin haba yaraatee wax taageero ah oo ay ka haystaan bulshadooda ay xukuumadda ku matalayeen, isla markaana aanay wax hal abuur ah ku soo kordhinin wasaaradaha ay ugu xilka sareeyaan ee dowladda Soomaaliya ee wakiilsanaa ama markaasi luudsanaa. dalladu waxay odayaasha aqalka sare si xushmad leh ugu baraarujinaysaa in Cabdi Xaashi oo qayb ka ahaa in aad maanta noqotaan mudanayaal xasaanad leh, isla markaana uu cid kasta idinkaga xaq leeyahay. dalladu bay yiraahdeen waxa ay walaac xoogan ka qabtaa dhaqaalaha sida hawtal humaaga ah ee ay ku bixinayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed sidii Senator Cabdi Xaashi looga taqalusi lahaa. waxaanu uga digaynaa daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya, murashaxiinta madaxweyne ee dalka iyo cid kasta oo la jeclo kale Soomaaliya sidii markaasi wada joogto marka Soomaaliya wada joogto si in mar kale uu ku dhaco ilduuf siyaasadeed. taas beddelkeedana in Cabdi Xaashi loo doorto ay tahay rajada keliya ee lagaga baaqsan keligitalis, awood maroorsi iyo isla xisaabtan la'aan. ugu dambeyntii, dalladu waxa ay mudanayaasha aqalka sare idinkaga codsanaysaa in aad nala qaadataan taageeridda iyo dib u doorashada guddoomiye hore aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi si aynu u helno siyaasad ku salaysan xasilooni iyo midnimo Soomaaliyeed bay yiraahdeen. ururka midnimo waxa uu taagan yahay midnimada iyo cadaaladda ummadda Soomaaliyeed.